لا ما هذا سكر دمانتين عفوا هذا الكائن هو كاني عفوا هذا كبد النقود دمائي وحرم نال كائن هو جيسيس كبحنا هو جيسيس كاسك سابسان كوب كا دجموين كقبل كنوال وصعدة قربت واحد على عيار هذا يا تقيم أوله واحد أحمد الدجم هذا عيل يا دجم هذا قلب تشيران عيار تاسو حكوا صعدة ما تكوا صعدة ما تبرتشو alkaan waxaan rabnaa markay oo si sidaan u dhaxmarina baraha bulshada dhalinyarada taageerayaasha iyo dadka meel kasta ay ka daawanayaan una sheegna ma taqaana xogta iyo systemka meesha wax marayaan koobku maadaama lagu jiro xilli kulayl kulayl lagu jiro oo garoonka aad iyo aad ma taqaana looga dareemayo kulayl looga dareemayo oo ay dhalinyaradu ma taqaana aad cabasho uga keenayaan maadaama seasonkii labaad uu dhamaaday oo seasonkii saddexaad rabnaa inuu furmo waxaan rabnaa inaan baahda sportiska meel kasta ay joogto halkaan uga cadeyno in bir subax insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo aan rabin inaan garoonka u shayno oo aan shaqo ka qabanno hadii Allah weyn idmo caqabadahaas oo sportiska aan ku aragnay sida lagu hoodo kale lagu hiyo mataqaana dhalinyarada wada bararaya kulkii oo kabihii mataqaana dhalinyaradu ay lugaha ku hayn weyday xilli kulul oo adag lagu jiro waxaan rabnaa anaga laftigeyga inaan aragno baahiyaha iyo dadka mataqaana ka imaanaya dhalinyarada iyo caqabadaha taagan saas darteed waxaan rabnaa bir insha Allah Ilaahay hadii Ilaahay inaan garoonkaas anagu ka qabanno shaqo ka qabanno insha Allah hadii Allah weynaydmo maalinta oo briye in garoonka hawsha laga qabanayo aysan wax kulana bir jirin insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo oo la nasanayo nasashana uga dhigno anagana aan garoonka mataqaana insha Allah hadii Allah weynaydmo mataqaana rushentiisa iyo mataqaana hawlisa galno marka bari insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo waa nasasho waxaan u sameeynaa sashan sameeynaa insha Allah hadii Allah weyn in manada 26 bisha waxa sidii dugsiintiiba waxa bilaabaya wareega saddexaad waxaana furaya insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo degmada Burtile iyo degmada Dongorayo shaqadaas insha Allah ku saleysan inaan nadaafadiisa iyo mataqaana rusheentiisa aan sameeyno hadii Allah weyn idmo kulanka oo siisoka saddexaad wuxuu bilaabaya insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo maalinta khamiista oo 26 bisha ku beegan insha Allah Allah weyn hadduu idmana waxa is wajahaya degmada Burtile iyo degmada Dongorayo saasoona ku sii safurmaya ku sii soconaya insha Allah hadii Ilaahay idmo waana baahsantihiin asalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatu.